إلها مع تسكرة لما انتهت بعد الربي وحان هذا يحولنا يرونتي سيدا دي أشهر رب الشيقين وحما يشه اسكدعي هذا نوحولنا هاي وحان مركي وقوه الرئيسي وحان مركي ربنا رنتا سيدا دي أشهر الشيقين انت اللعباء هذاك مامل لغنك إيو مامل كقل مدوك iyo qoyaanada iyo siyaasiyinta iyo inay maareeyay talaabada ka qaadaan dadka sidooda sheegayna ay soo gacan geliyeen laba maamul oo koofur galbeed iyo xaleek iyo shabeelle iyo galmudugna ay ki wada xiriiraan oo arintaasi isku mid uga wada shaqeeyaan anu wakawa el asalki wa kasoo jeeda galmudug laakin koofur galbeedana anu koofur galbeedan ka tirsanay koofur galbeedan deganay saad sheekta waxaan kaga fadhinaa dadkii dadkaas dilay xaq darada ku dilay oo laayay oo sida munaasabada u dilay inaad gacanta soo gelidaan oo sharciga waafajidaan insha Allah dadkii dadkaas ka dhinteenna dhammaanta wada tacsiinayna si ay u noqoto sunno wanaagsan oo la jideeyey oo lagu wada hirto ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto xuduudahan la sameeyey waa xuduudo dhibaato xuduudahaas la sameeyey waa siyaasad laakiin dadka Soomaaliyeed kala ma xirna kalama go'na kalama joogo waa isu safraa waa isla degan yahay waa isla nool yahay waa kala qaba aniga haddaan nin sheego ilmaha haweenka ii dhalay waa la yaab idin dhan walbana waa saa soomaalidu insha allah tacaala waada umaadsantihiin waxaa la idin kaga fadhiyaa galmudug iyo dhaqankeeda iyo siyaasiyinteeda tacsidaas la walid ka gudoomay waan u gudbinaynaa intii kale adinkana waxaan kaga fadhinaa waxaad bal qaaday inaad fulidaan waa mahadsantiin bismillaahir rahmaanir rahiim walaalayaal mudanayaal iyo marwooyin waxaan maanta isugu nimid inaan ka tacsiyeyno annagoo ka tiraayaysan ka xun annagoo ah bahdii beelaha habargidir guddiyadoodii iyo waxgaradkoodii culimo owdiinkoodii janaanadoodii siyaasiyiintoodii iyagoo u dhan waxaan isugu rabay inaan ka tacsiyeyno geerida foosha xumeed ee ka dhacday laba gobol oo la isku yiraah galmudug musamareeb area afar qof oo lagu dilay ayaa dhaweed waxaa ka dambeeyey sagaal qof iyo dhaawac lagu sameeyey gaalkacyo dhacdo ka dhacday waxaan maqalnay oo na soo gaartay dadkaas dad Soomaaliyeed waaye waxay ka kala tirsan yihiin labada gobol labada maamul oo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed waxay u badan yihiin reer Koonfur Galbeed waxaa ka mid ah dad Hirshabeelle ka soo jeeda dhammaantood waa dad Soomaaliyeed gacanka haq daran ayaa dishay dadkaas iyaga dadkii dhibaatada u geystay oo reer galmudug ah oo dhaqan aan lagu arki jirin ah waxaan ka xunahay sida dhibkaas u dhacay waxaan amar ku bixinay annagoo ah dhaqankii siyaasiyiintii waxgaradkii ka soo jeeda galmudug beesha dhibaatadaasu ka dhacdayna ay wax wada lahaayeen waxaan amar lagu bixiyey iyadoo lagu amray maamul iyo dhaqan iyo bulshada dadka ayaga in la soo qabto si sharciga loo waafajiyo arrintaas waxaan rajaynaynaa in sharciga la soo waafaji doono haddii Ilaahay idmo mar dhow in la sugi doono gacanta la soo geli doono ayaan rajo ka qabnaa aad iyo aadan rajo uga qabnaa waxaan ka xunahay oo aan dhaqanno ahayn dadka Soomaaliyeed waa is yaqaan wuu is dhaqan yaqaanaa dadka waa marti geli jirnay waa soo dhaweey jirnay waa wada shaqeey jirnay dadka waxay ku ganacsadaan galmudug waxay ku ganacsadaan meelo badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah
annagu waxaan ku ganacsanaa oo degannahay galmudug koonfur galbeed hirshabeelle intaba dadku soomaali waxba kalama leh waa xidid waa xigaalo waa saaxiib walaalayaal mid waa in kaga tacsiyeynaynaa allah u naxariisto dadkaas way dhinteen gacanka haq daran ayaa dishay insha allahna waxaan rajaynaynaa inay dhib uga dambayn doonaan kuwii ay dileen adinka waxaan idinka codsanaynaa inaad samar yeelataan inaad ka war dhowrtaan maamulka galmudug iyo dhaqanka galmudug oo idinla hadlaya intaba aysan idin qaadin xanaaqu inaanu idinla tegin dadka dadka dhiggooda oo idinla deggan oo idinla shaqaysanaya waxaan ka rajaynaynaa dhacdadaas foolxumadeedu annagay nagu dhacday gacanteennay ka dhacday adinkanayna gacanihiima ka dhicin gacmihiinna inaanay ka dhicin laftiinnu aydnaa fududaan ayaan idinka rajaynaynaa soomaalinimo ayaa loo sheekaysan doonaa waxaana soomaalidu ku mahmahdaa waxaa fogeeya waxaa saxarada fogeeya qof garanaya in waagu beri doono waagaa beri doona arrintaana ama waa laga samafali doonaa ama sharcigaa lagu kala bixi doonaa insha allahu sidaasay labadaasay mid noqonaysaa taa annagaa idin ballan qaadayna ilaahay idankiis midda aan adinka inka codsanaynaa waxay tahay dadka idinla degan yaan dhib inkaga dhicin adinka oo yaydnaan ceebta hadda jirto annaga xaggeenna jirta ha naga roganina intaasna waxaan leenahay maamulada galmudug iyo hirshabeel intaas ayaan ugu baaqaynaa iyagana aad iyo aad u mahadsan tihiin wabillahi tawfiiq odayaasha habirkiida kale kama soo qayb gelin xildhibaanadii iyo saraakiishii beesha iyo ganacsatadii iyo gabdhihii iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ka soo qayb galay waxaanan uga hadlaynay arrintaas labada dhacdo ee meeshaas ka dhacday inaan dadkii ay ka dhacday iyo dadkii ku dhacday intaba inaan uga tacsiyeyno waxaanan isku wareysannay in dadkaas sharciga la horkeeno in dadkaas sharciga la horkeeno in dadkaasu shaydaan qaalib uu ka noqday ciddii dhibkaas geysatay ilaahayna inay ku caasiday ummaddana maaragtaa nidaamka u degan iyo wanaaggii iyo maaragtaa xushmaddii ummaddu ay lahayd inay ku xadgudubtay inaan arrintaas ka xunnahay dhammaan dadka meesha isugu yimid ee bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka kooban yihiin ee saraakiishii lagu yaqaanay habargidir iyo odayaashii lagu yaqaanaba inay ka dhiidhiyaan keentay aad iyo aad ayaan uga xunnahay waana ka tacsiinay asalaamu calaykum waraxmatullah marka hore waxaan rabnaa annagu aan ka hadlaynaa oo aan tacsiyo aad uga tiiraanyaysannahay aan u diraynaa dadkii gobolka la yidhaahdo ama galmudug meesha la yidhaahdo lagu dilay sida sabab la'aanta ama maaragtay qaladka u dhacay oo aan ahayn arrin ka jiri jirtay meeshaas ama gobolladaas ka jiri jirtay ee arrin naga cusub ah dadkii dhalay dadkaas ama ehelkoodii waxaan rabnaa dadkii gaalkacyo lagu laayay iyo kuwii bulacle soona dhuusamareeb lagu laayayba inaan uga tacsiyeyno annagoo ka xun dadkii ay ka dhinteen eheladoodii iyo mataqaanaa intii arrinkaasu ay aad iyo aad annagoo ka xun nala wadaagtay naxdintaas aanan ku faraxsanayn meeshaa wixii ka dhacay sidaa daraaddeed waxaan leenahay dadkii ay dadkaasi ka dhinteen samar iyo iimaan allaha siiyo oran mayna samar iyo iimaan allaha naga siiyo ayaan leenahay waa isu tacsiyanaynaa waana wada tacsiyanaynaa samar iyo iimaan allaha naga siiyo ayagana allah u naxariisto xuquuqdoodii iyo wixii laga yeeli lahay taladeeduna insha allahu tacaalaa dib aanu maaragtay uga soo jawaabaynaa haddana waxaan leeyahay iimaankana allaha nagu sugo dadkiina waa dhinteen waxayna ku dhinteen tala xumo iyo maaragtay wax aan haba yaraatay aanan sabab u yeeli karin sidaa daraaddeed waxaan leenahay mar kale iyo mar kaleba tacsiyo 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 iyo raalligelin ayaanu ka soo diraynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismi illaahi raxmaani raxiim
waxaan rabaa in aan halkan ka jeediyo shir jaraa'id oo ku saabsan shir beesha Habargidir maanta uu qabsoomay hoteelka Afriik ee magaalada Muqdisho. Beesha Habargidir waxaa ilaa iyo sanadkii lasoo dhaafay u socday wada tashiyo iyo wacyigelin qoto dheer. Ugu dambeyntiina hawshaas qorsheynteeda iyo maaraynteeda waxaa loo xil saaray guddi farsamo oo ka kooban shanta jufo ee beesha Habargidir. Ugu horreyntii guddiga farsamada ee beesha Habargidir wuxuu u rajaynayaa dhammaan shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed guul iyo horumar. Waxaanan ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed in ay midnimada iyo wadajirka qaran la wada ilaaliyo si danta guud ee ummadda loo xaqiijiyo. Iyada oo laga duulaya talooyinkii iyo howlihii guddiga farsamadu ay ka soo shaqeeyeen, waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Habargidir ee dunida daafaheeda ku kala nool in guddiga farsamada ee beesha Habargidir ay go'aamiyeen in shirweynaha wada tashiga ee beesha lagu qaban doono magaalada Hobyo uuna shirkaasi Hobyo ka furmi doono maalinta ay taariikhdu tahay 15-ka bisha 7-aad sanadka 2019. Waxaa si xushmad looga codsanayaa dhammaan waxgaradka beesha meel kasta oo ay joogaan in ay ka shaqeeyaan sidii loo najixin lahaa shirweynahaas, maadaama shirkani uusan ahayn shir siyaasadeed ama mid siyaasad lagu jaangoynayo ee uu yahay shir dhaqan oo lagu wanaajinayo midnimada beesha Habargidir. Wixii faahfaahin dheeraada waxaa lagala soo xiriiri doonaa guddiga farsamada. Waxaan samayn doonaa ciwaano isugu jira social media iyo taleefoonada. Shirka Hobyo hadda kadib waxaa loogu yeeri doonaa shirka midnimada iyo wada tashiga ee Hobyo. Aniga idin la hadlayaa waxaan ahay afhayeenka shirka midnimada iyo wada tashiga ee Hobyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.